وفدي بلارن او كاترسن حزبيه كولميه ايا سوين لوغو سو دوويي مغالده هرغيسا كدي ماركي اي كيمادين دالكا هولان فيصل محمد ادم فيفا ايا وركان نوفا فاهينيا waxaa abaareeyay toore ee saaka gegida diyaaraduhu ka duulan kana soo degan ee gal international airport ee magaalada Hargeysa si deyn loogu soo dhaweeyay looguna qaabilay wafdi balaadhan oo ka soo daxay isla hakimka talada ay kulmiye kuwaas oo ka soo boqolay ariga wadanka Holland wafdigani oo ay qayb ka ahaayeen gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga kulmiye u qaabilsan wadaweynaha Holland iyo sidoo kale xogeyaha maaliyadda xisbiga kulmiye wadanka Holland ayaa markii ay soo gaareen gegida diyaaradaha igaal waxa halka ku qaabilay isla markaana saacada badan ku yugu sii jiray soo dhaweyntooda iyo qaabiladooda saraakiil iyo masuuliyiin درسن حسبي قتلاده هاي كلمية. صوروين تديرن إلوغو سمي إسلا برحاد دوين إهوري إجيجيدا دياردا إجال كسكو. وحالكا إريك لدوان كتيدي حبنا كميدا. مسؤولين تا حسبي قتلاده هاي كلمية. واي قيبكا هايان حوغيها قولها دعا حسبي كلمية. مستفى وحدد. حالي بان ويدكا أو كميدا مدنيا شاقل كبالما كوغوشي را حسبي قتلاده هاي كلمية. إيا مدنيا الكالي أو كترسن قولي عاشا ديغان كدالكا. واي قيبكا هاين قربادا هاويان كي دالنيارا دا حسبي كلمية. وحان إلا دان سيدان. dhamaan taageerayaasha xisbiga kulmiye ee madashan jooga ee maanta u soo anbaxay eriboodka Hargeysa inay ku soo dhaweeyaan madaxdi qurbajooga ahayd oo Fuad Anis Cabdullaahi Ciise ee Fuusiya Cabdullaahi iyo Maxamed Yuusuf oo dhamaantood ah xubnaha ugu firfircoon ee qurbajooga ah ee caalamka inoogu maqan ayaan maanta airportka ku soo dhaweynaynaa waxaan idin leenahay soo dhawaada Fuusiya oo ah dadka ka soo gurmada qurbaha ee u imanaya doorashada madaxtooyada inay ka qayb kala qayb galaan xisbiga kulmiye Anis welcome home aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa insha Allah weyn la geli doontaan campaignka aan waxaan leenahay welcome you home iminka la u yimi ololaha doorashada madaxtooyada xisbiga kulmiye inuu ka qayb qaato waxaan leenahay walaal Anis taariikhdaada halkan lagu ma soo koobi karo aan ku soo dhawow dalkaagi hooyo maanta waa soo dhaweyntiin dhankooda wax iguna halka ka hadlay shucuurta gaarana ee wajiyadooda laga dhixdhixan karay saraakiishan iyo mas'uuliyiintan xisbiga kulmiye ee ka soo boqolay ariga Holland kasoo waxay halka ka dareen aliyan farxadda iyo rayreynta ay kala kulmeen garoonka diyaaradda igaal maxamed yuusuf hurre gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga kulmiye ee wadanweynaha Holland iyo sidoo kale fuusiya cabdullaahi xogeyaha maaliyadda xisbiga kulmiye u qaabisan wadankaasi Holland ayaa halkaasii ugu horeen ka hadlay iyaguna dhanka kale hoosta ka xariiqay socdaalkoodan iyo ujeedada uu ku qotomo oo ay dabool kaga qaadeen in xilligan ay dalka u yimaadeen ka qaybgalka ololaha doorasho ee markii saddexaad xisbiga si weyn u taabacsan yahay kulmiye isu diyaarinaya inuu ka qaybgalo isla markaana guul hor laga gaadho markii labaad walaahi shucuurteyda maanta lama soo koobi karo waayo waxaan arkaa hablo si fiican u labisan taageerayaasha xisbiga kulmiye oo aan loo kala hadhin mudane iyo marwada marka waxaan u soconaa cidna loo sheegi maayo malaynaya waa sidii dardargelinta xisbiga iyo doorashada ka dhici doonta 13 November inuu food inagu soo haysa sidii aanu anaguna dee qurbajooga daan nahay iyo gudida fulinta xisbiga kulmiye wadanka Holland aniga iyo xogeyaha maaliyadda iyo aniga gudoomiyaha garabka dhalinyarada waxaan salaanta ka jirnaayay gudoomiyaha Qaasin iyo xogeyahii iyo gudoomiyaha xigeenkii Axmed Muuse oo sheekh oo jooga wadanka Holland iyo maxayday iyo laamihii kale gudoomiyashii kale laamaha marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay haday tahay saxaafadda Faisal Aadan Faisal FIFA umadana soo dhaweysay walaalahay waxaan leeyahay wadawada mahadsantiin dhammaantiinba soo dhaweynta furan ee qalbiga furan lagu soo dhaweyseen marka labaadna waxaan ka salaamayaa taageerayaashayda waxaan kaloo salaaniga sidaa xusbigii kulmiye gudoomiye Qaasin Haybe iyo Ismaaciil Maxamuud Xasan Daahir Hodan Yunis dhammaan dadkii xusbiga taage xusbiga kulmiye ee fulinta ha dhammaantood yaan sahlan qaali ay niga sidaa ee wadanka Holland aan salaaniga sidaa walaalayaal